كسلو شقيه. بسم الله الرحمن الرحيم. دمان وزير رضا حول ودن ندا دبلوماسينتا بعمشتريقة دائرتا دل حيسياشا مدشن السقيمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن بدن أيا لقهد لي دل حيسكا يدورك وكلية هاي دقالها دلك مركا آد بار انتا لغو نحن حسري وزير أويس بين بين فردوسة دمان تروي كهر لين بل حقا دقان كي نو كي استاقين نحن مركا on a light note إن بدن بد فردين ورسوماني دا إيو دل حيسكو تلو حقا إسكا سوغلان بار سوي دينيس مركا انتا نالكا فردية بان وزير فردوسة عبار سوري سنو وحن كفكري جري أنا أقول لك أن يرى أن يرى هاس يرى أن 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 يرى وأيه يجيون كجيون بواي أدنى هرجيسة شو كتبولي هاي مركا دجان كيبو ترنيه مركا ديار دو كهرليه وحليه كوا جو حد دافع قالد وسميسان صرع دونا بولي دل كم كسر نقدنا دونا وتدبت ميدي مركز سجى شميه دي وحين مغلي ترني رواية دي قبيه وأبوان كي وينا السنجو محويري مركا استجونا wuxuu yiri wala noqonaya oo dib loo noqonay waxa qurbaha new york ku arkaysa nin 40 sano joogay bariga hore uu qoygo barnaamij jireen oo kule warniyo dhawaan baan meeshan imiyo dhawaan dalkii ku noqan islaahay bi kule marka waa taariikhdi durugsanayd nin reer kanada ahana islaantii si isagoo la hadlay barafkii kanada ka dhacay toronto iyo markuu arkay ayuu wuxuu yiri meel aan rasmi ahayn hadii reerka lagu furo walba on lagama reyste ee meel uu ramad ku dhalay oo la yiraahdo ramaso ay nimca taalo in lagu geeyo ayaa kugu waajibtay buu yiri isagoo marka dalxiis wuxuu arkaa inuu dalkii ku soo noqdo dal tabiyo iyo dalxiisku Soomaalida way isugu xirantay qof walba oo Soomaaliya adduunka meeshu tagaba maalinta way dalka Sirilon la yiraahdo anigoo diyaarad ka raacay oo Gambia u socdaba nin yaro Soomaaliya ii soo galayo wariyo dalkii baan yara tabayo dalkii baan gaadhay buu yiri halkan aan ka shaqeystaa Ismaala in Sirilon ba wiil yaro Soomaaliyeed ka shaqeysanay horta dadka aad arkaysaan markaan wasiirada wareystay between 500 to a million dada ba Soomaaliye yimaada hada Soomaalidu iska jeeb yar tahay laakiin way qalbi weyn tahay markay min kun dollar isticmaalaan million hadii kun dollar lagu dhufto way imisa ma taqaanaan ma billion dollar ba horta hudheeladan jasiire iyo 15,000 kun sariirood iyo hudheeladii 500 ahaa ee uu sheegay beene beene weelka waxaa loo tolanayaa inta badan dad dibadda ka yimaada oo lacag adagsita dalka inuu dariska nahay ee Kenya GDP-ga dalka boqolkiiba 8.8 to 10 tourism buu ka soo baxaa waxaana la isku laadhaa in badan travel and tourism hadraawi markuu ka hadlay dalka Soomaaliya wuxuu yiri dhulku baaxa sooriyo banaan miidan weeyaan ama waa busiyo board waxa say ninka buu ku haysto beentada weeyaan waa tudabati mayidi yaani Soomaaliya dal iska saxara ah oo aan wax badal oo ninkii buugaagta ku haysto beentada weeyaan buu yiri qof walba oo Soomaaliya waxyaabaha tuurismku Soomaaliya ugu suurtageliyo qof walba oo Soomaali meel walba joogo ummadaha Ilaahay ciddu la kulmaba horta safiir weeye Soomaaliya ka dhadhicinaya
وردل ذهب أنا كني مبولي هي نم عادل كيجي فردة هل كاسو وقمرنا يا مركا دتك كلا حس أقرب إنا الصومالي يا مدن أيابا بدن إيجونا ويا الصومالي دل دكود دلكود كجوا سري أن مسألة هوري بدون كل شيء جي أو إسك غايبة مالها أي تجن معها سي حدون أدق بدل كود أقول حدا مركا ويل كيده الصومالي الصاحب دي بقرا العسنة يا مالنتي ولا مال عمد مركو شوغو iyo markuu joogo iskuulkaba wuxuu leeyahay warmeel Soomaaliya leeyahay jirto oo khatar ah halka ay nageeyeen wadal furfuran oo dadkiisuna ay furfuran yihiin soo dhaweyn wacan yihiin tasiiladka hadda ka jira iyo logistical possibilities kuna bad iyo bariba Soomaaliya wad ka soo gali karta diyaaradaha international ka ee Soomaaliya iyo madda dalal badan oo Afrika kamida ama adduunka ama tagaan mastercardka iyo financial services waxa la yiraahdo adeeg inaad lacagtaada inta heli karto wax ku iibsan karto ta Soomaaliya ka jirta dalal badan kama jirto technologyada marka waxaan rabaa inaan dul istaago the enablers of tourism and travel kaabayaasha financial services ku weyn ka hadalnay diyaaradaha weyn ka hadalnay ease of business wax la yiraado si fudud in baa mushtarig uu dhici karo waxa kale oo yana aad u suurtagal ah in qofkii helo aaladaha isgaadhsiinta iyo telecommunications ka uu si fudud u heli karo internet goobayn hadda joogto waxaan rabaa inaan dhanka ku soo xire hadii aad joogto meesha la yiraado Lasgill waxay ku taalaa gobolka Waqooyi Galbeed hadii aad joogto Sacaduddin oo gobolka Boorame iyo xuruuda badda aynu ku leenahay an island ka ku taalaa hadii aad joogto Berbera oo ah international hub haga marine transportation ka hadii aad joogto buuraha Golis iyo buurta Daalo oo ah meelaha buurta ugu dheer dalka ee gobolka Sanaag ee anigu aan ka soo jeedo sida aad ogsoontiin baan filaya hadii aad joogto dhulki uduga ee la oran jiray dhulki uduga ama Puntland hadda lagu magacaabo buuraha Calmadow iyo Calmiskeed meesha aad joogtaba hadii aad joogto xeebta Eel ama Hobyo hadii aad joogto magaalada taariikhiga ah ee Muqdisho Baraawe marka dhulkii kaynta ahaa ee Jubooyinka dhulka Soomaaliyeed ee cimilooyinka kala duwan ee nafta u roon leh ee leh banaan iyo buur ee leh deeh iyo dooy ee leh dooxooyin eleh 70 milyan oo xoolo dhaqata ah afka frenchiga wax la yiraahdo way of life hab nololeedka Soomaalidu ay u nooshahay waa hab in la daawado oo la eego xiiso gelinaya qofkii kale nolosha ninka geljiraha reerka Soomaaliga aanaha say u dhitaystan sida ay u nool yihiin oo wax xiiso gelin kara qofka ka yimi meel kale marka hays oranina Soomaaliya wax badan oo ay iib geyso xagga tourismka ma laha hadii ka bayaasha aynu hagaajino dad fara badan ayaa Soomaaliya wax kale ba haday waayaan cadceeda yare qabow ee aan wax yeeladana lahayn u soo xiiso tagay badda inagu aynu kalluunba kala soo bixi laanahay malaayiin dadaba intay aadaan quusa oo daawada nolosha cajiibka ah ee Ilaahay uu ku manaystay badda hoosteeda nimiriga iyo kalluunka yar iyo ka dhashay ecosystem tourism baa la yiraahdaa ama marine life galadaha ilaahay iyo nimcooyinkaasi sida ay u abuuran yihiin baa loo daawasho taga ku dheeran meen we do have the resources iib geyn bay u baahan tahay ragga baafo
iyo wasaaradu ay ka mid yihiin aad baan ugu hambalyeynaynaa inay iib geeyaan halka aga Soomaali baan ka arkaa Soomaaliyada runta ma aha ta khaldan ee TV-da laga daawan jiray ma aha tii aynu ka soo guurnay ee cagabarar iyo colaad iyo cilad lahayd ee tan calankeedu uu kor u sareeyo tan la rabo in lagu soo dhiirado oo dadku ay ku soo qulqulaan Soomaaliya dalka Imaaraadka Carabta la yiraahdo 50 billion lacag ku dhawaanaysa ayuu tourismka ka sameeya waana meesha lama deegaanka ah ee aad ogtihiin Soomaaliya maxaynu ka fulin karnaa Soomaaliya waxay daris la tahay dalal waaweyn oo international tourist destination waxa ka mid ah dalka Kenya waxa ka mid ah Uganda waxa ka mid ah East African Community aanu dhawaan ka qayb galnay waxa ka mid ah dalkan Ethiopia ee taariikhda guunka ah leh hada qofkii meelaha soo mara walba Soomaaliina ka warqabo oran karna inaga loo baahan yahay inuu gacanta taagano rawar aanana waan kan wax badanna waa hayna wax badanna waa nagu duugan yihiin taas waa iib geynta qorshaha qaranka ee wasiir Beena uu gacanta ku hayo waxa la rabaa inay ka muuqato tourismka enablers in la abuuro amnigu maalinba dalalka burburay Liberia Sierra Leone Angola dalalkii burburay ee soo kabtay oo dhan ardayga Mareykanka jooga ama Sweden jooga ee baranaya international relations ama development ama waxa la halmaala ama raba inuu baac mushtari noqdo ama taariikhda adduunka wax ka ogaado yar yar kan dambe waxay ku oranayaan tan iyo sagaashankii marka iyagu sagaashanku wax fog buu leeyahay moqta anagu waa ciidamineyna anagu lixdankii baan oran jirnay carruurtii dhalatay marka 2000 taariikh ahaan bay u baranayaan wixii ka dhacay Afrikadan holic uu qabsaday sida Rwanda oo kale Rwanda maqadirtii ku habsatay waxay u beddeshay tourism mataqaana opportunity hadalka yana inuu ku dheereeyay waynu haysanaa fursada waxaan ku soo gunaanadaya waxay u baahan tahay iibgeyn waxay u baahan tahay daraaseyn waxay u baahan tahay maalgashi ma aha Soomaaliya bila ka jiri jirtay Muqdisho 2012-kii sare ahayd maanta ma ah waa kan masuulkii Turkiga ka socday dalka Turkiga waxaa laga yaabaa dadka ku nool inay is oran jireen Erdogan ka hor war meesha waa bahala galeen oo weligood baanay Soomaaliya dib mooyaan khayr badan ka maqal maantana Soomaaliya baac mushtari iyo aqoonyahan iyo askarigoodii iyo diblomaasigoodiiba wuu ku nool yahay aynu markaa dalkeenna aamino iyo doorka ummadaha kale marka aynu ku soo dhaweyno aynu dhaqaale isku wadaarsan karno wasiir Aways oo aan mar dhaweed ku yiri warniyo Aways iyo jaamac seed isu raacis Daawud Aways taasaba cilmi kala Daawud Aways jaamac war arintaas seed isu raacis wuxuu yiri su'aasha abahay oo wasaaradda ka shaqeyn jiray baa lagu daaliyay isaga jawaabtii bixiyay buu yiri mala turiste weyn buu odayga dalka gudahiisa aan ku soo gunaanado dalka gudahiisa waa lagama marmaan qofka Soomaaliga ee xamar ku dhashay ama ka baydhabo ku dhashay ama Kismaayo ku dhashay ama ka Hargeysa ku dhashay ama Garoowe inuu soo arko dalka intiisa kale oo aanu noqon qof tuulo jooga oo aqligiisuna 4 ilmaadiridii aanu dhaafin garaadkiisuna aanu dhowrka kilomitir ku nool yahay aanu dhaafin Soomaalida waxay tiri nima dhul marini dhaayala aad baad u salaamantay